بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو تاريخ ذو وحيتاي كوبي لباتن بش أبريل لبكون يلباتن باغن وحني صودرايا from لندن مجالة لندن سلطان عبدالله دبركال أحمد. walaalayaal dhegeysi wacan, qodobkan wuxuu ku saabsan yahay maanta oo aan af-soomaali ku soo sharaxayaa musharaxnimadeeda madaxtinimada jamhuuriyadda Jabuuti iyo abuuridda dowlad badbaada shacab جمهوريه رير جيبوتي. ولله هيغا قاليغا اه رير جيبوتي وحان نغو سلام هيا سلام تا مسلم كا قاليغا اه كدب تحقلين تحدر لي او ان لسمي قار كمي ده bulshada raydka ah ee reer Jabuuti qaar xilal sarsare ka haya militariga dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin ka tirsan nidaamka hadda ka jira dalka Jabuuti iyo sidoo kale quwado shisheeye oo aan saaxiib dhow anahay. aniga oo ah Cabdalla Dabarkaale Axmed waxaan ku soo bandhigayaa musharaxnimadayda jagada madaxweynenimada Jamhuuriyadda Jabuuti, maxaa yeelay waxay ku xiran tahay jiritaanka qareenkeena Jabuuti sidii dowlad ahaan iyo badqabka dadkeena gaar ahaan qalalaasaha caafimaad ee viruska COVID-19 oo farakul ku haya dalka Jabuuti. Sidaa daraaddeed, iyadoon ma aragtay aan tixgelinayo in uu dalku xaalad adag uu marayo, uu dalku xaalad aanu weligii soo hormarin uu maanta taagan yahay, yaa igu kalliftay anigoo ah nin ruug cadaaya oo aad iyo aad Jabuuti looga yaqaano, geyga deegaankeena hadday noqoto Soomaaliya, Somaliland, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto Eritrea, aada iyo aad looga garanayo oo halkaasna mad aragtay siyaasad badan oo deriska mad aragtay ka qayb galay. Waxaan go'aansanay annagu inaan dhisno dowlad badbaada shacabka jamhuuriyadda reer Jabuuti, taasoo ka kooban isku keenista dhammaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka dhabta ah ee dalka si loo helo siyaasad dhab ah oo runa oo caadila. Dowladda badbaadada shacabka jamhuuriyadda reer Jabuuti waxay qaadan doontaa masiirka dalkeena si ay uga fogaato xaalad siyaasadeed oo nagu hogaaminaysa dagaal sokeeye oo dalka uunse ka soo kaban karin. Taabaan ugu kaliftay inaan mad aragtay aan dhisno oon halkaa ugu baaqo
دولت بدبادة شعب كجمهورية رير جبوتي تن وحي هرسيد أطعي هشيز قود أو مدينة آية إيو دادال ودانيقا أه إي دمان تين أه سي آن أولا دقالانو دريقوين كا جيرا أو دان أو لوغا سوهر جيدو ديموقراطية لآنتا كليدي تلسنمدا إيا حالكو ديجا تلابوين خيرات أي دالك إيا لغو دجينا يو نظام كهدا كجير دالك جبوت إيا هوغا منا يو ديكتاتور اسماعيل عمر جيلي ها عدالة درادة سنان لآنتا إيو خيرات كي دالك أو نكا كليجي وقعنقلي يعني وكل كلفيسة إن عن مدركتي دولة داس بتبادل الشعب جمهورية غير جيبوتي إن عن اسمه دولة دن بتبادل الشعب كجمهورية غير جيبوتي وحي سي شرعي وكيل وغطاي كان جوابي دونتا رابطان كمواطنين تا بدن غير جيبوتي قرب جوغا iyo sidoo kale rajooyinka dadka reer Djibouti ee gudaha ku nool ee aan awoodin inay dhiibaan ama raadsadaan fikrada hooga adeegsiga xaq dhaafka ah xuquuqdooda siyaasadeed sababtoo ah cimilada cabsida oo la abuuray adeegsiga xaddaafka ah iyo xadgudubka ee tallaabooyinkan caburinta ah ku xadgudubka xuquuqda aadamaha iyo xorriyadda qayb ka mid ah ragga mercenariga ee nidaamka booliiska ee Djibouti maanta ka taliya. Yaan ka soo horjeednaa ujeedooyinka dowladdan badbaadada shacabka jamhuuriyadda reer Djibouti ee aan ugu baaqayo ummadda reer Djibouti dal iyo dibaddiisaba waa dhaqdhaqaaq siyaasadeed kaas oo mideeya dhammaan xisbiyada mucaaradka ah ee dhabta ah waxay hormood u yihiin hawsha soo socota. Kow, in la joojiyo kelitalisnimada, maafiyanimada, cadaalad darrada iyo siyaasad xumada baahsan ee nidaamka hadda ka jira Djibouti iyadoo la isku darayo go'aanada siyaasadeed iyo qaabka loo wajahayo cusub ficilada dhanka diblomaasiyeed ee gobolka ka jira. Macnaheedu halkan waxaan uga jeedaa in ficilada lasoo qaadayo ee ka dhaafsan kelitalinimada iyo maafiyanimada iyo cadaalad darrada ka jirta dalka gudihiisa waxaa taa barbar socon doonta siyaasad wajahsan oo cusub oo diblomaasiyeed oo gobolka ah. qaybta labaad abuuritaanka awood siyaasadeed oo dimuqraatiyad ah oo lagu garto nidaam dhaqaale xor ah iyo sidoo kale siyaasad dhab ah iyo xubinimada iska wax u qabso ee dhammaan reer Djibouti. Aan ku soo dabaalano taa waxaan uga jeedaa in koraleega awoodda siyaasadeed oo dimuqraatiyad dhaba oo hirgasha oo dhaqaale xor ah
إيو إن أمد الرير جبوتي يا إن أي أيهوغا أي كتشدان يا بلنا دولة دن بدبادة شعك جمهورية الرير جبوتي دادكو وحي نغضين نقون دونان وحي نقون دونان باردو نقون دونان مد ديمقراطيات اه او حر اه او آن ربنو وحان لغا مارمان اه ان لغو يارو ان لغو سريو عدالة احترام حقوق دا آدمها اي حريات دا اي سياسات دا اسكو ديلي ترنت او كو سابسن الاح دقا الاح الاح قرن معناه تحويان وانا امد اي نقطه امد مدركته ولا عادله انتو الهي نقرسين كرو او ان مدركته اسدافك ما انت كتاقن دلك قريس وانا كتلاب سنة هدو الهي له دولة دن بدبادة الشعب جمهورية دهير جوتي وحي حبن دونتا كقيب قلق هيرقلين تسياسات قرنك إيه فكرك إيه هرومرك دغميد عن ججوب لحين وحسيدو كلي أركي دونا دولدن عن ديسينو أركي دونا دي أسونورينت إيه سمينت حريرك لبدا جيسود إيه اسكاشيغا أو أين أستان ويهين اسكاشيغا عافماد قبا إيو إسكاشيغا للاياشو ودامادا كالي إيه غارهان كوا كسو كسودا غوبل كياغا سيدا سوماليا سوماليلان إتوبيا إريتريا هدو يلهايرا سيدا جووتي ورجينيس نباد وارك نباد وارتا إيو لا إس iswaafajiyo horumarka gobolka. Hataa waxaan ku jeedaa in Kooraaliya waa in madaragtay rajada ummadda reer Jubuuti ka soo go'aysa in horumar gobolka laga sameeyo. Runtii waa inaad ogaataan in kala taliya reer Jubuuti uu xilligan la tartamayo olole ku ولو كدونايو إنو كو شرعيهيو حكم كيسا هير عالمي إيا هير قبلات قبل إنتا لغو قدجيرو دورو الشدي مدح نيمو مدح وينة نيمو إيا أبريل لباكون يكو بلاتنك إساقو إنو كفا إيدست دونايا عودرك فيروسكا كوفيد ساقاليا طبن إيا دوبتا كوهايا ومدر هير جوتي iyo sad ogtiin maantana iyo shalina rob hadle u kaday dalka Jubuuti oo burbur iyo dhimashaba u gaarsiiyay isaguna ka faa'iideysto doonaya suu doorasho marshanaad oo soo galo iyadoo leska iyadoo oo isla fikradaas le dawladda badbaadada shacabka iyo jumhuuriyadda reer Jubuuti waxay ku qancday سمعت جويجا نبض جبوتي يو ضمدا كجيرا غوبرك صوماليا صوماليلان اثيوبيا اريتريا وشروط مهم او هرمكا جود داتك كنور جيسك افريكا هنولاتو دولد بدبالا شعك جمهورية دير جبوتي هنولاتو جمهورية جبوتي الله بدبادي ومد الهير جوتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته راليقة هذا انتاس اف سوماليقاس بركة قاركود ان مرقناي سوتوها كو هذا الكام ايو اخرستو اسمره لكن هدنا انتي كرانك ايقاه انان اوغيسيو انان قوانك ايقادني ونانوغو isku soo sharaxay madaxweynaha xaqqa ah ee jamhuuriyadda dalka Jubuuti maanta laga bilaabo
أردل الدبركالي أحمد وهالكاس عن جلوسيا السادات و عن أمك عبيعيني بتبادل جمهورية رير جيبوتي شعبك رير جيبوتي طبعا مدرتي أن باقاس أسو جدينايا أنا قو أولي بهالكاس كفايد السنايا و باقاس دمان أمد جيبوتي أنت دلك كجبتي أنت بنانك جوكتبا aan u soo bandhigayo sababtoo ah xaaladdu halkii Jibuuti marayso maanta nina kama qarsoodina nin walba oo dalka gudihiisa iyo banaanka jooga wuu og yahay boqolaal jeerna waan ka hadlay waanan macneeyey dhinac walbana wax waan ka tusay taabay u kaliftay inaan beryahan u dhan aan ka fikiray inaan markaas olola qaado oon dalka gudihiisa iyo banaankaba iyo wixii dowlada saaxiib laa ee ka naxay ummadda reer Jibuuti inaan soo hordhigo fikirkaas oo ah in badbaado qaran in la dhiso halkaas oo badbaadada qaran ay ka kooban tahay madaxweyne ra-iisul wasaare iyo wasiiradiisi taas oo naga dan leeyahay oo aan ku macneynayo sababt igaga dhawaaqisay in xukunka Jibuuti aan arkayno eena soo food saaraya inuu burburo in ay dalka iyo ummaddu ay xukun la'aan ay ku dhacdo taaba qayladaanteeda ay ku jirtaa oo aan ummadda reer Jibuuti iyo adduweynahaba dhammaan wixii dalka Jibuuti ka naxaaya aan u soo bandhigayaa sadradid walaalayaa shacabka reer Jibuutiyo maanta waqtiga halku xaaladdu ay marayso waa xaalad adag waa xaalad khatara waa xaalad u baahan badbaado qaran lagama aamusi karaayo indhaha layskama qaban karaayo in dalk aanan gacan loo fidin oona la isku dayin in ilaaya saacadda u dambeysa in la badbaadiyo baaqan aan soo jeediyey ee gogol xaar u ah in dowladdaas la dhiso ee kaamilka ah ee xaq ah ay ummaddu maarata u baahan tahay inay waxay simbol ka dhigato u baahan aad iyo aad baa loogu baahan yahay aad iyo aad baa loogu baahan yahay beritoole ooyinta iyo baroorta iyo ilaahay baa qoray ilaahay baa dilay iyo ilaahay jannada ha ku geeyo taas waataan ku naqaanay ragga barkood hore baan nigu sheegoo nu yidhi waar jannada ilaahay baa haya oo camalkaabay ku xidhan tahay dhimashadana waa run ilaahay baa haya laakiin dulinimadu iyo burburku aday kuu taalaa dulinimadu iyo burburku aday kuu taalaa saddex iyo afartan sannadood yaad dabada dhulka ku hayseen saddex iyo afartan sannadood yaad ruwaayad ciyaaraysaen iyo maalin walba kolba muvi iyo film cusub aad soo bandhigayseen anigi imika hadeertu la dhegeysanayay sheekh god waxaan sheegaya unbuu sheegay isagoo si cilmiyeysan oo culimadiina u sheegay inaan qarka taaganahay uu dalku burburayo isaga ka hor rag badan baa soo sheegay ururo badan baa soo sheegay marka haddii dala doonaya maarata in daawayashaal wax wax daawanaya oo saa u fadhiya oo eegaya oo qoslaya inna ay ku leeyihiin aabo sii soco
هرو صعو هرو صعو إن أي أويان أي فرسين إن أي دمرايان إن أي جاجونايان إن أي بوكان وحويان تاسو ويدامات رنتي با مانتا تميدي رنبا لوفا ديا رنبا لوفا ديا إن وحلقا قبطو بربركا صوصو دا أنو يلاي كمبرياي عفسيسن إغماء رقع دا ودلولة أو آد إي آد أو تخلصي سياسة دا جيسك خصوصا جيبوتي يعني هاي وحن وجوري ولهي تصي بربرك الصوماليا محمد سيار برمركو بربراي نكي أقدم بي ومحمد سيار برا لاشا كيستو إيه كسو جيدا جمهورية جيبوتي أنا قوها إلهي هم نحرستي كدب نوحي كدن بي وان اونا وحي كدن بي إيه دعي وان اجوغني جيبوتي مات هالكا إي هالكا دارن إي مريسا هالكا إي هالكا دارن إي مريسا محمد سياد باري دالكا وحو هايي كدواد لوري لباتان سنوات بان جعله لوري لباتان سنوات لكن جيبوتي وحي مريسا صدح إي أفرتان سنوات بمريسا حكم كلياتي غير كلياتي walaal inanki hooyadii gabadhii walaashi adeerki in adeerki oo dalkaska iska maamusha saddex iyo afartan sano taaba keenaysa in burburka Jibuuti ilaahay nuguma keene hadduu dhaco oo aanan dhisin dowlad badbaado qaran oo san soo bandhigay أنا أقول لكم سؤال شرحي إن المدحونا حقا الدلك جوتي هو جامنا يا إن شاء الله هدانا نديسن من لقى سوق كمان أي ما من لقى سوق كمان أيو الدلك جوتي سكيل لوب مركز سنة دراجي سيد يدي وحنيش يا ولا على ري جبوتي انت جبوتي كان حيس وار هذا الكيغاس دو هني نقضو باقاس ان كو دواقي دو هني نقضو الى هين هني غرنسيو ما انت ما تاغنا معارض يو محافظ iyo madaragtay xisbi baan haystaayo xisbi ugu soo intaas oo dhan jiraan yahay waxaas wax soconaya ma waxaan la hadlayaa ragga iyo naagaha iyo dumarka ku tala galay inay moodayaan ay madaxa gashaday inay moodayaan burburka Jibuuti Ismaaciil Cumar Geele markuu burburo taliskiisu yaan ka faa'iideysanaynaa oo raggeega meesha qabanaya oo anaka soo galayna oo fariisanayna taaskii looda taa madaxiina waa fikrad xun waa fikrad madaragtay khaatilnima waa fikrad madaragtay waxishnima waa fikrad dad ku soo nooleeyeen saddex iyo afartan kasinood ee beenta iyo ruwaad dalka soo gaarsiin nin iyo naag ka faa'iideysanaya burburka dowladda Jibuuti oo Ismaaciil Cumar Geele oo qurmiyay oo baabiyay kuwa banaanka jooga iyo kuwa gudaha jooga inay meesha qabanayaan waa habeenkii xalitay aanan hayn intuuna burburin la dhiso dowlad sawir u ah ummadda madaragtay soo baxaysa ummadda madaragtay ay sawir ka qaadan karto nin nadiifa nin dalka u dhashay intaaso generation nin madaragtay rugac daawa siyaasadda Jibuuti siyaasadda Soomaaliya siyaasadda Itoobiya
سياسة إريتريا قرنايا عدوغيسا يا صديقيسا قرنايا فرانسيسكو محوية هاي مرايكمكو محوية هاي حبشيدو محايت هاي جاينو محوية هاي من أبسل أو قرنايا أو رقع دابا لو بهاي ما أنت متاقنا قبيل يا قبيل متاقنا حسبي حسبي ما تقنع وحاسورنا والله فشل مي والله فشل مي صدع شيء بما كسوس على وأنا شيء جاية وما ده هير جوتيه يكو بنانك جوجو كو ما أنت وحاسوق على يدك من لا يرى كورونا مستر كورونا سوق عليا ويبقى بدل نيك راعيا وأنا نجرنين تاجر يا فقير قال يا مسلم عرب يا صومالي ساق قد برسي عفر أن من نقرني يا بابك قراعي وحد ذلك أغلق قديس كو قجرة أغلق قديس وحا كو قجرة ناغلا يرا قاجو ناغلا يرا قاجو يا أغلق قديس كو قجرت أو اندية دقلان الهين بس على وش واحد كوري دون بيو بانت هدي ويدنا هدي ويدنا هالكابات كل ما نسا هدي ويدو أقل كقولي سات كل ما نسا وكورونا فيروس وجاجو وحالك كو جوكتا أو اللبض بمرة تي كو دلايان حاكو بيرايا وحاكو بيرايا نن أنا كان نحين من هالكاكو جارسيي او دلكي يددكي بابابيي او لا راي اسماعيل عمر جيلي يا سوغن هالكن قوري كو هايستا او اما كمارتو كوغو داردارنايا يا كوغو داردارنايا يا ان اقل كان نغو سوحرايا او قوري عاردي يا نقل كنغو قلنايا ناتو هالكاكو دنت رزول زاريهي او والان هدليس او والي وحوالي ان كتل مامي او كولي هداد جوكسن ويدين هداد سوب بعدين أقل كان يقول حنا دوين كان يقول كاننا أقل كان دوين كان يقول كاننا ورزول زاري ذلك وأكيد شرعي تولي برلمان كيري يا محمد جبهة إلى هنا حديثه سقو دمن سقو دنتي يو كسو بحياة مارت جلك كيف أول أو والن أو ساس أو عدلا يا يا هذا ما أنت كله ومدري رجوت يقول كده هجر جوريا يعني دوين كاننا هل كابد كل عنيس دوين كنا هل كابد مرت كوبا بايس و اسكو شيء جمال رتي وإن عمر جيل لو كان يكتي رزول زارع ذلك أو قبو اسماعيل عمر جيل ولا شيء رزول زارع ذلك يا عفريت حاس كيس واسماعيل عمر جيل ولا شيء بل إن الدول انتهين إن المدرسة ضد ومد مدرسة مسكح يفكر بأن يجري إن تهين بالعك كورونا ني ديارة وحاكرو ني ديارة مارتي قاجو وحاكرو ني ديارة قروغي وإن عمر قيلة ونيقو بلان قاضي إيو مارتي رزو زارة دالك مارتي ويري بندوبا نيقا ديقايا قريها نيقو صوحرينا مع القروغة حاري دورتي وعجيب بندو دسكو حالة سينا يلا ما قرنايو انت قاجونيس شغلو دماء انت بلا شغلة شغلو دماء انت بوكتا شغلو دماء ككليو حنونايو شغلو دماء كبيركو حنونايو شغلي سماء كوانو حنونايو شغلي سماء كعريانكا شغلي سماء هو يدا يويلك تدريسا شغلو دماء بالوحا صعودن يي مدرة ترقد دولدو أي نقول بلان قادم إن هالكاس أتقول دمريسين والله يا وح وح عجيبة مركا مدة نيشة جو حويان والله يا مدة نيشة جو حويان والله يا وهالكن أنا نقول عدينا يا شلي مركو اسماعيل عمر قال هلاي وري وفرسين ويدين إن تاني كلا دعدي بندوبة نيمة ناس مايا اسماعيل عمر قيلة اسماعيل عمر قيلة
ديكتاتورك مدحون يسكو شيق دلك انو كل واقو او يرادو بندو بان عاوي قلي جبوتي وهبينك حالتي واني معنينا يا اسمعوا لما قلي هذا لازم صوته اليوم ليه مرتي بندو بان سمعنا يا بندو بان سمعنا يا انو يسكو كل واقو او يرادو بندو بان جبوتي كدعيسا او يبقى بدا نقول حرايا ماها روايد يسالك ماها wuxuu rabaa inuu kani canfariga uu ku shaqaysanayo ee Cabdulqaadir Kaamil abulwasiirka arrimaha gudaha inuu labadooda uu ka yiraahdo waa ku dhawaaqa meerka inuu madax in wasiirka maare difaaca uu hadalka ku hadlayo maya waa wasiirka arrimaha gudaha abul ra'iisul wasaaraha waa arrinku waxaad ku dhawaaqdeen ya bandooba jirto dadku ma soo baxayno way cudurkii baa sii faafay waa sheekada arka taa muxuu wajeedaa wuxuu garanayaa inay dadka maaragtay korona meesha ku dilayo gaajadu ay ku dilayso inuu ku dilay imaka maaragtay roobkan isaguna lixaad kale ee qurunkii iyo diimiskii iyo cuduradii kinaacadii shunguguyaaga wuxuu odhan soo gelinayo inay soo baxayaan qarxayaan aniga waxa ubaalayaa inuu cumar geli waxaan siinayaa inuu cumar gelo wuu dhegeysanaya wuu arkayaa waan la socdaa wuuna garanayaa saddex beri baan u dhiibayaa saddex beri oo bandooya waan ku sii sheegayaa ismaaciil cumar gelo saddex beri hadday ummadda reer Jabuuti ay adkaystaan ay ku jiraan maaragtay guriga dhexdiisa yaa waa inta ugu badan ay dadku joogayaan saddex beri kadib waad garanaysaa ismaaciil cumar gelo inay dadku ay soo jabayaan ibaabada jabinayaan koronaagana waa lagu dhintaa gaajadana waa loo dhintaa cuduradii kalena way ku dilayaan marka dhimasho waa dhimasho iyo xabada adugu haysatid marka saddex beri waan kuu qabanayaa ismaaciil cumar geelow saddexdaa beri inay ummadda reer Jabuuti inay bandoogaaga inay aqalku ay dhex galaan waa ballan maya marka sidaa daraaddeed saa daraaddeed anugu waan arkayo inikun adila garanaysiin ragga banaanka joogow ganacsatada dhammaantood inta gudaha iyo dalka banaanka si joogtow waxaan nii sheegayaa hadalladeedu waa dow cabsiis maaha iska hadal maaha ruwaayad maaha waa dow waa inaad madaragta aad suldaan cabdalla dabarkaane barnaamijka uu soo dhigay ee uu rag badan iyo dad badan uu la kaashaday oy dowlado badanna madaragtay aan la hadlay oo yiraahdeen fikraddaas ma xume suldaan cabdalla dabarkaalow annagu haddaan dowlado shisheeyaan nahay inaan ummadda Jabuuti inaan u yimaadno oon gacan qabano inuu cumar gelo meesha ka erino taas horta waa habeenkii xali tagay ma dhacayso oo annaka nama khusayso annaka haddaadna sugaysiin inaan ismaaciil cumar gelo maaragtay aan meesha ka qaadno nama khusayso inikayna khusaysaa reer Jabuutiyow inaad dowlad soo dhisatiin inaad madaxweyne samaysatiin ra'iisul wasaare samaysatiin ood halkaas badbaado qaran aad ku magacaawdiin ood halkaas xukun la'aanta dhacaysa laga hortago ummadduna markaas ummadda reer Jabuuti hadday soo baxaysana almaana waxay u soo baxaysaa fikir ah nolol wanaagsan beritoole dhimashada maanta waa xaq laakiin maxay ummaddu u soo baxaysaa oo arrintaas madaragtay ay ku raacaysaa waxay leedahay madaxweynaan haysanaa waxaan haysanaa wasiiraan haysanaa ra'iisul wasaaraan haysanaa waar ismaaciil cumar geelow kuma dooninay soco inuu cumar geelow bax inuu cumar geelow gudaafad baa tahay madaxweynahaas ee halkaa lagu doortay suldaan cabdalla dabarkaale oo labadii quumiyadood ka dhashay labadii quumiyadood ka dhashay cafar iyo soomaali aan weligiina koob shaah ka cabin taliska xasan guuleeda ismaaciil cumar geele hoggaanka uu qabanayo iyo wixii kula jira yaan raacsannahay waa xaqiiqa jirta waa xaqiiqa waxaan u sheegayaa maaragtay inta aniga maaragtay banaanka ee joogtay inta gudaha ku jirtaba hadalladeeda si fiican u dhegeysta sababtu anigu mid baan nii sheegayaa walaalayaal ilaahay naguma keene burburka soo socda maalinta uu dhaco
waxaa caddaan ii ah oo siday iftiinka igu cad in ay meeshu ay ka dhacayso maaragtay dagaal sokeeye, dagaal sokeeye oo markaaba isku bedelaya qabiil qabiil sokeeye isku bedelaya, oo markaas xabad baad sheegaysaay guri kasta loo dhacayo oo saafka iyo midida saa loo kala jeexay, waxaabana sugaya. Laakiin almeeno haddii aan dowlad qaran ah oo badbaado qaran haddaan bannaanka ku dhisno, waa sidaan ragga aan saaxiibaday iyo kuwa gudaha joogay maanta aamusan ee diyaar ah inayna gacan qabtaan oo diyaar ciidankeenu ay ka mid yihiin, ciidankeenu ay ka mid yihiin, waa diyaar ciidanku inuu meesha qabtu meesha uu maratay ay dowlad ka noqdaan uma baahna. ciidanku waxay ku leeyihiin dowlad aan iska dhex aragnaan doonayna aan ku wareejino, laakiin meesha waan qabanaynaa, raggan iyo tuugintan waan qabanaynaa, gabood iyo meel baan ku xidhaynaa, laakiin inuku doorta isdoorta hagaajiya isku keena dowladdaas oo ummadda jabuuti ay simbool u tahay ku dhawaaqa taana waxay dhiirigelinaysaa ummadda laftigeeda shacabweynaha jabuuti iyay dhiirigelinaysaa oo leh almeeno maaragtay dowlad baan haysanaa, madaxweynaan haysanaa. Il faut donner la chance à cette idée. Fikirkan maaragtay saliimka waa in nasiibkiisa la siiyaa oo aanan la sugin ilaa inta maaragtay kuwa ku talagalay xisaabta maaragtay 12 isku gee oo ismaaciil wuu burburaya, talisku wuu burburaya, halkaabaan maaragtay anaku aan qabanayna oon maaragtay aan fadhiisanayna. War maya, waa maya, anaan nii sheegaya, waxaad qarqarinaysaan qudhun baa ku jira, qudhun baa ku jira, waxaa nii sheegaya canfar ma ogolo. Hadalkayga caddaan ha nii galo, canfar ma ogolo inuu nin kale oo ciisaa inuu maanta madaxweyne noqdo, canfar ma ogolo taa horta madaxweyne gashada. Ciisana ma ogolo inuu nin canfara oo canfara oo iska dhala aan hayn oo canfar aabihi hooya dhashay inuu meesha soo fadhiisana ciisana ma ogolo, oo isagaaba maaragtay hooshaam iyo korsaan iyo geesaanba ku sheekaysta oo aaminsan qabyaaladda halka ay marayso. Taabaa maaragtay keenaysa solutionka aan isoo bandhigayo, ya solutionka aan isoo dhigayo ee ah in nin iska dhala oo canfar iyo soomaali dhashay haddeetu raligahada ciisaan yiri. Laakiin marka waxaan uga jeedaa gadabursiya saaq oo soomaaliya meesha iskuma haystaan oo walaaladeen inay canfar abi ciise u qabto waa ka raalli. Ilaahay markuu na gaarsiiyo fikir saliima dal iyo dad daacada oo iswala jecel, way imanaysaa inuu gadabursi iyo isaaq iyo carab iyo suudaani inuu madaxweyne noqdo jabuuti, way imanaysaa. Laakiin waxay u baahan tahay raggii dhisi lahaa, raggii fikirkaa keeni lahaa, ummadda jeclaysiin lahaa, wadani reer jabuutiya dhisi lahaa, raggaabay u baahan tahay. Laakiin maanta laba nin baa meesha burburinaya oo ilaahay baday, waa ciise iyo canfar. Canfar waxay ku leedahay ciisow shalay markaan kuu dhiibay kubadda ee muftaaxi dalka 77-kii aan kugu wareejiyey xasan guuleed iyo ninkuba ee ciise uu meesha u qabtay, waxaan kugu dhibay si walaalnima si daacada oo bilaa dagaal bilaa rabshada, waan ni aaminay waan nii dhiibay. Marka adiga oo ciise markaad maanta leedahay 43 sannadood kadibaadhe ninka canfareed madaxweyne ma noqonaayo ee wuxuu noqonayaa maaragtay ya fataal aba kabaqaade aba tuug lamida maaragtay kani ka dheeraysa wasaaraha iyo kuwii soo maray barkad gurad iyo waxay doonaan ma noqdaane, ya yaan anaku ku shaqaysanaynaa wardi waxaas ma soconayso. Taas canfar waxay diyaar u tahay inay dalkaba burburisaba. Anaan nii sheegay anugu waxaan anugu waan labadiina waan nii dhexeeyaa ciise iyo canfar, runtaana nii sheegaya canfar waxay ku leedahay 43 sannadood baan kuu dhiibay, 43 sannadood baad imaamulaysay, halkaada ay soo gaadhsiiyey,
dalki iyo dadkii adaa baabiyay anigana iida nasiibkayga inaan kaa fiicnaado oon ku dhaamo iyo inaan nagul maarata dariiqii maarata xasan guleys macluul mar qaato ila arag laakiin adoonay arag adoona ii aaminin adoona ii dhiibin muftaax dalka in aad madaragta aad tiraad maya waxba kuma dhibe kuma aaminsani waxay noqonaysaa markaas inaan dagaaltamo dagaal hadday cafar soo qaadana ciisen uu soo qaadana jibuuti way burburi su-aasha markaan weydiin waxa weeyaan ayay dan u tahay inay jibuuti burburto ma cafar bay dan u tahay mise ciisay dan u tahay ma gadabursi bay dan u tahay mise isaaq bay dan u tahay that's the reality runtu waa kaa marka waxa weeyaan waxba inaan maaragtay laisku qarqarin suldaan cabdalla dabarkaale weligiiba maaragtay intaad ku nacabtiinaba intaad ku jeceshiinba waa runtan ka hadlaa aniga mid baan ii sheegaa haddaad sultaan cabdalla dabarkaale aana doonayn oo aniga ma aragtay cabdalla dabarkaale aad doonayn haddaad haysiin nin kale oo siyaasi ah oo de la garanayo oo background lehna ma aragtay mar dambe ma qaadanayni ismaaciil cumar geliya xasan guuleed baan soo qaadaynaa oon madaxweyne ka dhigaynaa xaaladdaas way dhammaatay waxaan u baahannahay nin noloshiisii hore la garanayo taariikhdiisii la garanayo oo aan taliska xasan guuleed iyo ismaaciil cumar geli aan meelna viruskaas uuna ka soo gelin haddaad haysiin anigu waan demisyoneen anigu waan demisyoneen oo kaa iska dhalka ee cafariga iyo ciisaha diyaar baan uahay laakiin aw ninka mad aragtay aniga ila da-da aw ninka mad aragtay shan iyo afartan dhaafay oo ciise iyo cafar ay dhaleen oo siyaasi rugcadaaya oo jibuuti iyo etoobiya iyo soomaaliya iyo eritriya iyo adduunku la wala garanaya aw ma jiro beennaan isku sheegin ma jiro aniga wax ii kiin dhaama oo soddonkaasinood halgankan ku jiray aan maalin kaleaat aanan dembi ka gelin ciise iyo cafar laakiin aad igu taqaantiin inaan runnii sheego oon si cadaalada aan nila hadlo waa aniga taabaa iga keentay oon aaminsanahay in aan wax ka qaban karo oo aan isku keeni karo ciise iyo soomaali markaan isku dhex daro cafar iyo ciise iyo soomaaliba iskaba dhe adoo cafar iyo ciise inaan isku keeni karo sabtoo cafar iyo ciise hadday heshiyaan gadabursiya saaq iyo inta kalena wax dhiba male iyakuna waa iyaku waa pacific dad madaratay dibloga maaha dibloogu waa cafariga iyo ciisaha marka cadaalad haddii la doonayo walaaladeeda maaragtay abtiraday baan la hadlayaa ciise taas madaxa gashada haddaad jibuuti inaad burbursiin doonaysiin ood ku leedihiin nin kaloo ciisaa yaan meesha soo dhigaynaa oo cafar meesha ma qaban karto oo xaq uma leh waxaanu leeyahay arrintaas way fool xun tahay marka arrintaas way fool xun tahay aniguna markaasoo kale intaan hadli karo intaan wax qaban karo waa inta mad aragtay uuna dhiig daadan uuna ismaaciil cumar geli oo burburin yaan anu aan wax qaban karaa beritoole burbur hadduu dhaco suldaan cabdalla dabarkaale wax uu qaban kara ma jiro sababtoodeed labadiiba way dhaleen canfarna way dhashay ciisena way dhalay marka waxa weeyaan hadal ma yaalla marka waxay noqonaysaa markaas in aad sheekadii aad labada dhinac wadeenba eed oran jirteen ninkii ron baa reerka u halay si clear ha ciise hadduu diyaar yahay inuu canfar madaratay ka tirtiro jibuuti uu canfar uu adoon ka dhigto uu canfar madaratay uu kabta hoosiisa geliyo warnii hau joojine wad ha inad maaragtay in haddaaba taaba aaminsan tahay war wad canfarna de maaragtay intii addoonnimo qaadanaysana de way fadhini intii kalena deed eritriya etoobiya gali haddaad karaysiin ciisow inaad canfar tirtiri kartid inaad canfarna maaragtay aad ku bedeli kartid addoon kale iyo tuug kale oo dowladda cusubaan dhisayna maaragtay taa aad aaminsan tahay war waxaan ku leeyahay xoog ku qabsoo canfar inta joogtana tirtir bal inaad maaragtay aad guul ka gaadhid maya xoog iyo guul iyo dhib
iyo dhibaato iyo dhiig wallaahi inay noqoneen. ciisena wuu baabi'i, canfarna way baabi'i, jibuutina way baabi'i, taaba hubaala. ilaahay unbaa wax baabi'in kara, nin baa isku dayaa adduunka inuu wax baabi'iyo oo la odhan jiray Hitler, halkuu ku dambeeyey isaga raggiisiina waad garanaysay. Hitler halkuu ku dambeeyey waad garanaysay. Marka sidaa daraaddeed yaa anigu beryahan o dhan saan u fikiray ee aan maaragtay aan jeclaaday inaan maaragtay aan maanta aan qarka u taagannahay inay qarxayso oo in cumar geelena uu baxsad ku jiro mid baan nii sheegaya oo informationkaas isoo galay in cumar geelle safiirka u jooga Jadda ee Bamakrama waxay ku codsadeen dowladda maaragtay Sacuudiga in haddii uu burbur ka dhaco Jabuuti Ismaaciil cumar geelle markabka uu wato inuu u baxsanayo ilaahay Sacuudiga. Anaa nii sii sheegaya Ismaaciil cumar geelle waxa u ballan qaaday dowladda Sacuudiga inuu halka magangeliyo siyaasada uu ku noolado. Halkaabay sheekadu socotaa. Wuuna ogyahay, Zakariyana wuu ogyahay, Xasan Siciidna wuu ogyahay. Waxaan nii sheegayaa oon leh inuu cumar geelle iyo raggiis iyo reerkiisu way diyaarsadeen inay il musha aba haramuus fadadada u yaalla ciidanka ay dhigteen inay ku baxsaan diyaarad ina badda. Ha diyaarad ma qaadan karo oo diyaarad waxaan u qaadan karin hortada siduu ku gaadhaaba adagba oo wiilka ugu horeeya aeroborka jooga ina dema aeroborka dhama maarata ciidanko dhama maasan buu ka dhigaya il maadaridii buu ka dhigay waa maya il maadaridii hadduu ka dhigo iyagu xaggay marayaan marka iyakana waa la cunideed marka waxaa u dhici karta maarata in ka ugu dhoweyn adeerkii markuu arko isagoo inuu baxsa doonaya isagaaba diyaaradda gubayaba marka diyaarad kuma baxsan karo. Wuxuu ku baxsan karaa oo keliyata uu doonaya haddayna ciidanka badda haddayna qaban ciidanka baddana yaa xukuma in adeerka wuxuu kala kindiyaa ka hooseeya rag badan baa ka hooseeya haddayna kuwaa qaban oo ina soo qaban wuxuu u socdaa isagu Sacuudiga ha meel kore u socdo maaha markabkiisu waa markab maaragtay badweynta mari kara oo runtii u diyaara inuu badweynta maro oo uu haystaa uu iibsaday oo weligiiba badweynta u joogay oo equipage madaragtay wala dhan oo Filibiina ayay dhex joogaan. Marka sidaa daraaddeed dariiqii Ben Cali uu maray madaxweynihii Tunisia unbuu Sacuudigana maaragtay galaya. Waxaad moodaaba Sacuudiga in maaragtay wixii khaatir oo dhanba iyo wixii dhigacbaa oo dhanba inay halkaas kugu soo shumayaan oo magangeli siyaasa la siinaya. Taana anaka noo taala insha allah maalinta maaragtay aan aragno Sacuudigu maaragtay inuu sheekadii Tunisia inuu keeno oo halkaas isagana maaragtay Ismaaciil cumar geelle uu ku hayo anakay noo taalaa. Laakiinse intaabaan ii sheegaya waaniga mid kale nigu daray oon ileahay Ismaaciil cumar geelle kuma dhawaaqayo xiniyana ma leh inuu ku dhawaaqo bando taa iska ilooba. Laakiin ayuu dirayaa Kaamil ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha uu leeyahay ku dhawaaq oo kadib wuxuu isleeyahay uu aaminsan yahay haddana waad badbaadi inta dhimatay iyo dadka dhimanaya markay dhacdo kamaba soo harayaba wasiir ku dhawaaqaya ra-iisul wasaare ku dhawaaqaya maalinta lagu dhawaaqo bandooda saddex beri eega inay dadku saddex beri ay joogi karaan guriga bal eega maalinta afraad ba maalinta shanaad ballan baa niigu qaaday inay madarad ummaddu ay soo baxayso. Laakiin de maxaa dhacaya burbur baa dhacaya dhiig baa dhaadanaya waa laisgorgoorici waa laisdiri tii Rwanda ka dhacday tii Muqdisho ka dhacday waad garanaysay Muqdisho waxa ka dhacay Muqdisho wixii ka dhacay Soomaaliya o dhan baa garanaysa halkii ay qabiil isla martay waa la garanaya halkii ay qabiil isla martay Kigali raggii maaragtay uti iyo Tutsi waa la garanaya halkii maaragtay Seleka iyo qolooyinka kale maaragtay in Seleka kasoo horjeeday in Centrafrique Bangi waa la garanaya Antibalaka iyo Seleka halka isla mareen waad garanaysay
iyo sida isku gorgoracayeen halkii ma aragtay waxay ka dhacay ma aragtay Cote d'Ivoire waa la garanaya nor iyo sud sida isku gorgoracayeen waad garanaysiin Issen Habre dalkii Chad Idris Deby markay labadii qabiilo ka laftigooda qabiilka ma aragtay Idris Deby iyo qabiilka kale markay isgorgoracayeen waad ogtiin Njamena marka Djibouti waxa weyn way arintaas way dhaafaysaa sababtoo ah dadku maanta waxay taagan yihiin qaraxi kii u dambeeyay taagan yihiin awl ciyaartu waxay ahaan jirtay uu in cumar geelo ruwaad ka dhigan jiray uu ku tamashleenayay cadowgii cafarigaba soo socda cafariba soo gduulaya cafariga la iska celiyo ciise oo bulde oo cafariga cadowgan iska celino isagiiba cafarigii isaga ka darnaaday cadowga koomaad ee ciise wuxuu noqday ismaaciil cumar geele ciisena wax walba wuu ka dhigay weji kastana wuu tusay dalkii iyo dadkiina wuu bedelay wuuna baabi'iyey marka sidaa daraaddeed abti mar kale nigu cunaya abti mar saxaadba abti nigu cunaya hadaladeeda si fiican u dhuuxa raggay dhegaysanayuu ragga bannaanka joogow ragga gudaha joogow ciidanka xoogga dalka joogow booliisku jandarmerigo force navalko gaard republikankoro waa anigu cadow nigumaha aniga mid baad igu barateen mid baad igu taqaantiin inaan runtan ii sheego runtuna waa dow way kaa naxinaysaa laakiin waa dow waxaad ku nooladeen 3 iyo 4 sannadood iska daaye 100 sannadood baad ku nooladeen gumaysigii oo been nagula socda wuxuu dhigo oo been nagula socota wuxuu dhalay oo been nagula socda dalkii halkaabuu maraya maanta war dalkeena iyo dadkeena ka naxno war haddaad ilaahay taqaantiin haddaad ilaahay taqaantiin abti haddaad ilaahay taqaantiin hadalladeeda ha dhibsinina hadalladeeda ha ka naxina ee hadalladeeda qaata please and please baan ilaahay abti dalkii wuu burburaya sheekh caalamiya oo good oo jooga maarata belgium caawa waa ka hadlay lil ma igu soo joogsatay waxaan ka hadlay uu sheegay si maratay cilmiyeysan buu u sheegay si walaalnimo u sheegay marka waa mid qaata talooyinkaas idhegaysta aan isku nimaadno aan halkan joogno ma aragtay koofinimo iyo koofinimo laagted wax waan dhisi karnaa waa dhowrka nin iyo dhowrkeeni o dhan oo aan ku dhawaaqno oo aan gacantaas qabsanno oo aan dowladda dhisno afar ciise gadabursi isaaq carab suudaan soo geleti waxay intoo noqoto aan dowlad ay ummaddu iska dhex aragto aan dhisno maxaa noogu biiray roobka lixaad kale ee maanta halkaa jooga saacaddan lahadla dadkeenu maarata way barooranayaan way ooyayaan dhimashaa ka dhacday burbur baa ka dhacay in cumar gelena uu raxaysanaya ragoogina way raxaysanayaan guryahay ku jireen waa ninka arkay dabaal pisin biyo macaan ya neef maalin walba loo qalayo neef maalin walba oo dheylaa loo qalayo war ilaahay baa nagu dhaariyay 8 dadkiinibaad arkaysiin oo qaad suna guryaha loogu geynayo guryaha loogu geynayo waa qaadkii waa daroogadii oo cudur leh oo sun leh oo sunta beerta lagu buufiyo la yiraa detetele oo aad garanaysiina kanserka laga qaado ood inukuna kanser wala qaadeen inta cuntoo dhama dhimashadiina iyo noloshiinu si ay ku dambeyso waad garanaysiin ha inta qaadka cunta noloshiinu si ay ku dambeyso waad garanaysiin aakhiratanta cirkaad eegtiin markaabaad ilaahay baradin inakoo weligii maaratay qaadka cunay waanad garanaysiin qaadka gaalka noo dhigay ethoobiya noo dhigtay kadibna dhiigu noo galay waxa Djibouti baabi'iyey ee Djibouti halkaas soo gaarsiiyey ee bilaa maskaxda ka dhigay bilaa fikirka ka dhigay ee maantana cudurkii oo guryaha ugu jira loo gelinaya qaartijaadka oo badhna loo iibinayo badhna la amaahinaya kaga daran
badna waa la amaahanay waxa lee dee lacag ma jirtee lacagta markaad siine qaata cuna cuna waa waalle waxaasoo dhan baad arkaysa. Marka maanta maanta ma taagna waqti aad madar agtay, waqti aad fikr iyo ruwaayad aad dhigtiin ma taagna. Waxay taagan tahay inaad ila dhistiin badbaado qarantaas baa qawaanii soo diray. Waxaan ileahay aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii aan af-soomaali ku sheegay waan ku sheegay, laakiin ujeedadan kale ahaa waa intaa baheed. Alxamdulilah, caawa haddaan dhinto, haddaan noolahay, aniga waxa weeyaan waajibkaygii waan gutay, waajibkaygii waan sheegtay, ummadda reer Jibuuti waan tusay, halkay iga taagan tahay, Ciise iyo Cafar waan la hadlay, rag aamusan iyo rag i ogol boqolaal baa jira. Dhammaantiin waxaan leeyahay inta ii soo qoraysa, inta telefoonka ii soo diraysa, abti iyo inaadeerba, waxaanu leeyahay merci beaucoup, aad baad u mahadsantiin, waanu mahad celinayaa. Laakiin waxay gaaraysaa mar aad aamusnaanta aad ka baxaysiin oo aad maart ku dhawaaqaysiin yaa inuu Suldaan Cabdalla Dabarkaale fikirka uu wado waa loo baahan yahay, waa lama huraan. Nin maanta iga oqon reen ron Jibuuti, nin maanta nu wala garanaya adna aadi garanaysiin, anna waani garanaya inukuna waadi garanaysiin, dalkeenina waan garanayna. Waa in dalkeena aan gelinaa Faransiisku wuxuu ihaa 360 degree, waanaan weecanaa. Waa inaan samaynaa 360 degree, macnaheedu waxa weeyaan waa in aan kor iyo hoosba aan bedelnaa siyaasadda lagu soo dhaqay dalkan 100 sannadood ee gumaysigii iyo intii kale. Waa inaan tirtirnaa, taabaan maarata ku dhiskanaa weyn ahayn. Dee mid kale maarata markaas anii sheegaya war dalka halkeed ku wadiin in Cumar Geelle had iyo jeer buu oran jiray dee Soomaali baan nahay, shanta Soomaaliyeed baan yaa khaymi shanta Soomaaliyeed kiro sheegay isagu ah, isagaa khaymi Xasan Guuleed baa khaymi Soomaali. Okay, Soomaali way niga baxdo waxay tiri dowlad baa tiin, haddana awrkaad ku kacsatiino Soomaali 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 burburkeedana taliska Jibuuti baa number one ka oo 100 jeer baan taa macneeyey. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed ilaahay baa nigu dhaartay wallaahi oo billaahi tallaahi ilaa iyo saacaddan nila hadlayo, dhiigga Muqdisho ka socda iyo Hargeysa ka socda iyo Boosaaso ka socda, Jibuuti qayb liba wax bay ku leedahay. Marka kaabaa kule Soomaali baan inta jeer ee shir la qabtay Soomaali ninka burburiyey ee baabiyey waa isaga. Ninka Soomaali maanta cudurka qabiilka geliyey 4.5 waa isaga. Marka waxa weyaan ninkan iyo taliskan waa la iska qaban, laakiin hore baa loo yiri, hore baa loo yiri dowladdu intaynay burburin waa in dowladda dhisaa. War shalay goobjoog baan u ahaa markuu Mengistu uu baxay uu burburay ciidankii ay kala jajabeen ee ciidankii laga adkaaday Mele Zanawi iyo raggiisu xaggay dowladda ku dhiseen. Magaaladan aan joogo London yaa dowladda Ethiopia lagu dhisay, dhegeysta, magaaladan aan joogo ee London yuu Mele Zanawi iyo dowladdii oo loo dhan yahay oo loo dhan yahay oo wasiiradii oo wala socda yaa diyaaradda qaatay oo ka degay Addis Ababa anaa joogay. Marka xabsiga xabsiga laga soo saaray, xabsiga harar baan ku jiray oo laga soo saaray. Marka taabaa badbaadisay oo markay jabhadu soo gashay Addis Ababa, markuu ciidankii jabay oo qaran Ethiopiana, waxaan leeyahay qalin baa u yar dowlad maxay xafiisyadii dowladda baananki dhammaan qalinkaa baa u yar lagama qaad, isagoo sidaasa iyo jabhadu timiday qabsatay oo ciidankii qabsaday. Raggii jeneraaladii koloneeladii dhammaantood way isdhiibeen, way ogolaadeen xukunka madaxda dhacaya. Wadannimadu waa taa, laakiin maxaa dhacay haddii oyna dowladda aan la dhisin Mele Zanawi, haddaan London lagu dhisin oo ummaddu iska dhex aragtay, ciidankiina uu iska dhex arkay
إني دولة جيتو ماشي أين دولة أين بنانك أين نقول صوتهم محاوين بلادنكو أنتو حكم أركايو عدالة أنتو أركايو يو ماذا تقول ضبط لكن هدو عدالة وايو حكم هدو وايو كان الضمبين هدين جرين بلادنكو حكم نقضاء حويان بلادنكو حكم نقضاء حويان مكتا تادر هدد يا كنتي إتوبيانكو إن يكو قلن أن قادن ملسنا يوج بعد سوي ماتو وهالك إنها يجانكو أركاي جبهة ديو مارت دعس دعس كوجت يونيكا جان عستلا نيكا مارت بانك شقيا لاند كروزر يا مرسيدس بصا أو طاو كرمارايا كان مارت قول جيبو سيتا روب كيبا كودا آية دحان يا جاجو كسوق بحي هذا نيكا مارت لاند كروزر كوتا مرسيدس كوتا مهم جرينايو هل كابو هذا مرت اللي بتقولي دي أتسوى يدل كي أقبتن يكون بالبدين التوب يتابع يكون بالبدين مكمل حان نوقف بيانك هذا لذا النيش شيء يي تصلان عدانت النيش شيء إن هرد جايو محان يقب باي إن هذا يقول رعدين مرت أد تلاقين سلطان عبد الله الدبركالي و وكجوا جا وانقرب جوك سنة وحان الله الله يا ونو شيء جايا رجع ولا رضي ابنان كي جوا ذي نقطة داير أحمد فرح هذين نقطة جود محمد داير شيخ جوجا مدركتي إن تركيش جود أو جوجا مدركتي إن بروكسل لما أنتوا أنت مدركتي إن أوروبا إسكو شغلنا هذين نقطة بوس أوروبا مدركتي UDPC نكولال كي مدركتي مهدي لدش لاون حارستي يا هذين نقطة كوا كله هذا نقطة صاحب كي ولال كي يورين مارتين مرك قال كذا هن تسكو شيء نانس ديد إنه محمد كدعمي هذا نقطة والدمانتي مارتي فكر كان صعب وض مارتي إلى قرط الدمانتي وقال لانتا وين وجدته وحن لو رال هذا شيخ مارت عبد الرحمن بشير أبتقي ها أمر حسن إن الدمانتي أنت كان ذي جوكت واحد دون نغلا أنت جوده كوجت تيكس نغلا يا كان يكل نغلا يا دمانتين روح وين دلك دبدي سوون كل سنة دولة ما دركتي بتبدأ قرنا لكن س كمان دقن كوا جوده هن إلو بينا كوا جوده رجع كاشرين رجع ما دركتي مقعبين أو سرة يعني ما دركتي سوق علينا وان مش عن سوق لنا ها كوا جوده والله استيال والله استيال وقرب ما دخل غايا وعبصون ينتعب كجيران كورونا كونفينما قرع عارضي قاجو عدر وينك أركايا ما هاللي كران لكن سي الحمد لله سوشيال ميديا بجرة تلفونات جرة ووكيلا كران رقب وكيلا كران رقب الشيخان كران وبنانك جوغو نلجوغ تامر كان سمينو مركا الحمد لله رب العالمين دولدو ونو ديار كان عستوى نوديا إن أنا كان قبطان يا دول الشيء أو صاحب ذن أو ذلك النحيوامي كان عست يكون وديا أو دين عول بمارتي نقرب جوكسنا يا مركا مقوم بنقارننا ومدي يدلك يدلك هنا صور بهاستان ويدقق كان عبسي مركا مجرتو إنه حكم كي وبناك كده إنه حكم كي مارتي رج ماشي جوجا أو كل ما أرتوا عن قبائلنا أو بربر كله هذا سو وزيادة سو تكلم معه مركا تردارن كحويان رجع جلها كجراء قرقة هستا داد مودي سين إنه واحد جاي سين مش أو هل كمان أرتى حوك قبائل سين تايس كيلو بربرك يدلك يد مشرة قركني سارنت تكلات تكون بحيسين اللي جوب بالبلد إن ذلك يوم ماذا بكون بالبلدينه وفكر كأنيس وبندقي سلطان عبد الله الدبركالي وشرحيه مدحوينها ذلك جوتي دول الدينات إلى دسيسين عند ما أنت ندسينه رئيس وزاري هندورنا إنه ونحل كام مدرك تي أم حقوق قبنا إنه سليم أنا كل يوم حقوق قبنا كراي حدو قاتين ما رتنيك مدحوينها مدحوينه هو مبهر مرتين ونعدو مرتين مرتين عالمية مدحوينه هو كف عنان كرا وكف مان كرا
إنه دورته رقم كاملة أو سالمة أو مسكح إيه علمي إيه دبلومة وطا أو نظيفة مركب مدحونه مقع إيه شرف إيه شاه لكن مدحونه وحول بقرنه مجرو مدحونه مارت وحول بمارتي مدحكوه مجرو مدحونه وحول لغة باية إنه هو قام في عن دورته هو قام في عن سكو كانو ضد في عن فكرة سليمة سكو كانو وهالكا وح كلسه أو مركب كواس أي قرب قران تابع شرفته وجدت مدحونه لكن مدحوينه هدول نقول اسماعيل عمر قال لي هل كاي او مانتا ان تاجنا وينك اركايا الى اي شلي وينك اركايا ونيو الحمد لله رب العالمين جبوتي وحمارتي ك حنو ركرا ك باسيونس باسيونس في الصومالي محل غور كرا باسيون بيشن سمر هاي ومدري جبوتي هل كان وحنو غوهم بليانايا سمرك أي موجين سمرك أي موجين والحمد لله رب العالمين إلى هاي سمرك أي سمرك سي بضمبة إلى هاي نقرسيو لكن سي وحن له قرب جوك سدا يقرب جوك سدا يقعن قبطة فكر كاس حيلو بنا ما أنتي نيقو دو ده ما أنتي نيقو دو ده بريتولي سلطان عبدالله دبركالي وحن نقونا يا نمبنانك جوكو داوانا يا ها نبنانك جوجو داوانايا صوتو عفرنا لما هاد الكري عيسان لما هاد الكري ومركاس هوين أردتو فرايك بحري لكن ما أنت سودان عبدالله دبركالو حبو قبان كرا داد بوسكو كاني كرا ومد بوسكو كاني كرا دالك يومد جوتنا وبدبالين كرا سو إله لك عشانايا وإله بريا إيا إنكبا مركال كابان كقب حايا دقيس وعم بني لها ادي اد بدو مات سنتين دمانتين باد بني جعلها ان هذا الله وحيقة كاني ادي كلهين ادي في عين با بل ان او حتر نغطو دحال قل نغطو وانا هبال انا قو حيتي دحال قل هبال بيتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته نور هذا جيرو جوغ الهي نمارتي انت بوقت الهي عافيو انت قاجونس الهي قاجدا كسارو انت دمت الهي من حريستو الهي نوحان كبري انو دلكينا يومدين بدباديو ودبتا اي دبات تلاس نقوها بستين الهي ونقضب نقصر وقال ان شاء الله وبالله توفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت تاريخ دوا لبيا لبعتن بشمالة أبريل لبكون يلبعتن